jamciyada mujtamaca ee dacwadda iyo horumarinta bulshada ee magaalada berbere ayaa dharkii ciidda ku wareejiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada berbere iyo weliba sidoo kale xoolo nool oo ay ku talagaleen in maalintaasi ciidda loo qalo dadka ku sugan cisbitaalka dhimirka ee magaalada berbere waxaana goobjoog ka ahaa goobtaasi ay ku wareejinayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil isuduwo ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka madaxda cisbitaalka guddoomiyaha jamciyada mujtamac cabdiraxmaan maxamed ducaale waxa uu ka waramay deeqdan iyo sida ay ku timid inay ku wareejiyaan cisbitaalka dhimirka ee magaalada berbere walaalaheenna dhimirka wax ka qaba ee xanuunsanaya dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalinta ciidda oo rag iyo dumarba isugu jira iyo xoolihii maalintaasi ay qalan lahaayeen ee loo qali lahaa maalinka farxadda ciidda kolle ka jamciyad ahaan waa sanadkii afraad aanu barnaamijkan khayriga aanu ka qayb qaadano aanu ku taakulayno walaalahayaga xanuunsanaya si markaasi farxadda ciidda ay ummadda muslimiinta amba dadweynaha reer berbera gaar ahaan ay ugala qayb qaadan lahaayeen ee saddex sano hore ayuu soo socday insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaan halkaa ka sii wadi doono kolley dadweynaha magaalada berbera ee haddii tahay madax haddii tahay dadweynaha kale shacabka haddii tahay dhallinyarada ayuu baanu ka soo ururinaynaa barnaamijtan maxayday aanu fulinayno ee cisbitaalka dhimirka maamulaha cisbitaalka magaalada berbere maxamuud ciige isaguna waxa uu jimciyadda uga mahad celiyey deeqdaasi ay ku wareejiyeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada berbere isugu jirta xoolaha nool iyo weliba dharka ciidda jimciyadda walaaladiina mar walbana garabta mar walba way noo yimaadaan xataa waxaan ku sii ammaanaya jimcaddan maamul ahaan waxaan ku ammaanaya waxba ma keenaan ilaa ay maamulkayga noo yimaadaan halkeed ka bugtaan halkeeba idinku daran waayo haddaan dhar haysano haddaan dharkaan noo keenaan waxba noomu qabteen ilaa ay xafiiska noogu yimaadaan inaga confirm gareen waxba ma keenaan ma xoolaan idii keenaa maya ma dawaan idii keenaa haa ma dhar baan keenaa haa ma kaasa maya ilaa aan go-aan la gaadhno waxba ma keenaan aad bay taana waxa keena mutacalimnimada qofka markuu qof mutacalima yahay oo aqoon la uu yahay dee wuu kula tashanayaa intaan iska keeni lahaad waxaan meeshii looga baahnayn aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku dalo dhallinyartaas dadkii laga soo ururiyana ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro way ku mahadsan yihiin waxqabadkay sameeyeen waayo waxqabad wanaagsan bay sameeyeen bulshada kalena waxaan leenahay ku dayda siday jimciyadda walaaladadi u sameeyeen idinkuna sameeya haddii sadaqada waxaad baxsatid mid yar iyo mid weynba ilaahay wuu kaa jaaysiinayaa aanu kaa abaalmarinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil maxamed cismaani dhabalac isuduwo ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta jaamaca laale iyaguna waxay tilmaameen muhiimadda ay u leedahay deeqdani cisbitaalka dhimirka ee magaalada berbere waa dadkii sadaqadu iyo waxtarku ku baxayeen marka runtii waxaan idinku boorinayaa dhammaan dadka berbera degan in ay tacwiidda iyaguna ka soo qayb qaataan runtii waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa oo kale jimciyaddan oo si wacan dee magaranaysa dee isu xilqaantay iyagana waxaan leen miisaanka xasanaadka ilaha idinkugu daro kuwii ka soo qaadeenna ee iyaguna gartay jeebkooda ka soo saareenna iyagana waxaan leen miisaanka xasanaadka ilaha idinku daro waxaan halkan ogeyana uga mahad celinayaa maamulka cisbitaalka oo runtii haya dadkii eelka u ahaa ay hayn kari waayeen oo dee magaranaysa halkan ay keeneen oo dhib badan dee magaranaysa haddee ay kala kulmeen salaam waxay ka soo ururiyeen bulshada waxaanay u soo ururiyeen dad baahan shafaacay sameeyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ishfacuu tu'jaru shafaaco sameeya waa la idinka abaalmarinayaa abaalmarintaa ilaahay agtiisana waa ka heli doontaani ogaada waxaan barnaamijkan anigu u bixin lahaa u hadal midaan hadlaynin jimciyadda mujtamac ayaa waxa ay noqonaysaa ciiddii afaraad ee deeqo isugu jira dhar iyo xoolo ay ku wareejiyaan cisbitaalka dhimirka